صوما صوما بشهر رمضان صوما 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 صوما. وزيرك وزارة دور فافينتا دقن كي يوعي قلنتا سومالي لان اهنا فيينك حكومة دا مدان محمد موسى ديري ومانتا كلان ورباينية دا حفيز كيسا كو قبتي ايا وحاوكا اللي دل عويسين كي حالي كدا عي مقالة دا عيلا فوين اي قبل كسناك دل كاسو لوغ جيستي ويل دان يرا وحونا وزيركو شيغي انك اسو قمان دونان قعان كو ديقلي دل كاسي جيستي عيدا مدى امان كي حكومة دونا يكود دبا جران سيداوكالي وحاو وزيركو شيغي ان قعان كو ديقلي دل كاسي جيستي لوافاچين دونا شرعيغا sidoo kale waxa uu wasiirku tacsii u diray wiilkaasi dhalinyarada ee gacanta ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Ceelaf Weyn isagoona qaranka iyo waliba qoyska yeladii uu ka geeriyoodayna Samirye Iimaan Saadiq Qaalla inuu ka siiyo uga bariyay waxaan halkan tacsii ugu diraya marxuumka yeladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland tacsii tirayaan halkan ugu diraya runtii waxaad shay gacan ka gardaran gacan ku dhiig leh xukuumadda wax ka go'an iyadoo tixgelinaysa ama fulinaysa heshiisyadii dhex maray labada beelood Sacad Yuunis iyo Biido oo ahaa ciddii waxaad shay loo dilo xukuumaddu waxay geed sare iyo geed hooseba fuulaysaa sidii ay u soo qaban lahayd gacan ku dhig lahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha geerid ku dhacday oo si geesinimola tallaabo geesinimola qaaday aastay marxuumkii geeriyooday ku baaqdayna inay sugayso oy ka dhur sugayso muxuu ahaa jamhuuriyadda xukuumadda walaalayaal waxaanu ballan qaadayna inaan hawsha iyadaa geed dheer iyo geed gaaban boo fuullo sidii loo soo qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa gacan ku dhigi lahaa maxkamad muxuu ahaa cadaalina loo marin lahaa abaalkiisa loo marin lahaa taasaad nagaga sugaysaan waxaan leeyahay hala sabro dowladduna u dul qaadan mayso haddii odayaal geli jireen haddii wax laga ergeyn jiray haddii duqay iyo muxuu ahaa salaadiin la sugi jiray ciidanka qaranka ciidamada qaranku waxa ay ku amran yihiin cid kasta oo dhib geysata inay soo qabato halkuu joogo tugto dabeedna lagu abaalmariyo taasaa ka go'an.